wabiga dhexmara magaalada beledweyne waxaa saaka laga helay meydadka laba wiilo walaalaa kuwaasi oo shalay ku dhacay wabiga shabeelle. Sida ay xaqiijiyeen ehelada wiilashan yaryari, labadan wiil magacyadooda la kala odhanaya Khaalid Nuur Cadow iyo Faysal Nuur Cadow ayaa meydkooga laga helay xaafadda Boonweyne ee magaalada beledweyne. Wareysi ay siiyeen warbaahinta ehelada ciyaalkan yaryari waxa ay sheegeen inuu Khaalid ahaa 12 jir, Faysalna uu ahaa 8 jir, dhigan jiray dugsiga qur-aanka islamarkaana loo soo fasaxay farxadda ciidda darteed, waxaana geeriyoodeen isaga oo sheegaya in wiil saddexaadi uu la socday. Waa Hibe Ibraahim Ismaaciil, Star TV, Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.